واي هاي شو هو هذا هذه البلد السلام يا وردك دقة يا هيا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ولا الآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فأوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وهي هي أصحابتا ألكم كحنا معك عطسنينا إلى برامج كعصيقة بسان لايكي اللوف لا أصارتان أدنوا ما سنتين سود الواد دمانتين با وررك الدق دقاه وصيرها بسامعاه ورها لهذا إنا مرة صوق لهيد لكن وهولاكو يريتشري مركان دمانتي سود الواد واجب ليتقرين إياه وركيو قدن بيي يوم مقران ساي نكي موسى هرتو قطب كوبدا عو كالي وحوي نكي موسى هولي نكي موسى هولي waxa ku dhacay caawa horta ninki caawa xanuunsanaya waxaan u sheegtay inuu xanuunsanayo oo caawa halkii madaxtooyadii magaraas ay isku duubay waxaan u yiraahdaan xanuunsanaya waxa lagu waday inuu deebariga tago sidii warku ahaa inay deeg la tago xisbiyada mucaaradka uu ka haysto oo meesha la isku soo sawiro ciidankii la soo jabiyay ciidankii 2013 sano la dhisay ay harti iyo magaraasa SSC afka marsadeen ayaa waxa la rabeeyay inuu Muuse u baxo oo bariga tago oo niyada u soo dhiso u raahdo waa guuleysanaysan waxa weeye magaraasa ay guul ba gaaraysan arrimaha noocaas ayaa la rabeeyay inuu xaq qabto caawo Muuse wuxuu sheegtay inuu xanuunsanayo Muuse haysu ka yar nabina soo ka waxa uu maqlay Muuse aan waan ogeyn Muuse sababtu caawo xanuunka u sheegtay wax kala ma waxa uu maqlay SSC oo 3 annaga magaraansa ay xuduudaydu waa burcaagteeda xadkiina waa la bedelay imika shalay ta soo aynaba ma yihiin aynaba si shaqo gree barnaamijka gudbi ala si gudbi suudaanki ba hadlay SSC horta waa tii jabhad waa dhashay xafidallahu hoggaamiyaha beesha garxajis oo foreed shalay tuu la hadlay Soomaali shalay tuu xuduud ku yiri xadka SSC waa aynaba qorulugad garaad intaas u sheegay waxa marka SSC xadkeeda laga dhigay waa laga soo roray meeshii waa burcaagteeda adu waxay noqonaysaa magaalada beer baa lagu sheegay marka Muuse caawa sababtu isum nabaye uu ka cilaayay waxa weeye waxa magaraasa lagu dhidee xadkiiba la soo xataa waa laga soo roray ciidanka waa laga soo roray marka hore waxa lagu waday inuu Muuse tago Faysal Caaraba ka haysto cirana uu ka haysto labadaan nin oo sawir la galo oo yiraahdo qarankay difaacayaan oo reerkii garxajisba laga dhigo niman Muuse hoos fadhiya oo Muuse magaraas ay suuliga biyaha u dhigay saasina qonaysa anuu kuma jirno annaga siyaasiin nooma aha raggaasi Soomaali waxaanu sheegnay siyaasiin nooma aha odayaasha macaalaftoodu waxa weeye wayna khiyaameen lacag la qaatay nin walba lacag buu qaatay oo aad maqleysaan oo leh xukuumadda la taageero war Muuse aru 5 sano meesha uu soo fadhiyay waxa weeye sanu taageera meen waalay marka Muuse taageeray aru nin kale waa la taageerayaana nimankaasu garxajis ma matalaan garxajis waxa matala ragga media ka hadlaya ee jabhada taageersan qof wal oo magaraansa media ka hadlaya oo jabhada taageersan baa matala garxajis nimanka kale waxa leeyahay wax kan jira ma jiraan waxa weeyaada dhageysta oo foreen ninkii gunnimada inaga saaray weeyaan garxajis oo maalool bixiliya laga saaro beerka laga laado share gray barnaamijka warka waa diisheeg doona xuduudii beerka laga laado oo la dilo hablahooda ciyaalka la iska toogto ayuu ninku buurta fuulay isagii jabhadiisu buurta ma wuxuu fuulay xisbiga wadani mise cid buu fuulay mise odayaal baa meesha saaray may saarin cid saarata ma jirto qof hal iyo dowlad u sheeganaya ma jiro soo ma garan reerka inuu badbaadiyo reerkan falastiinta laga dhigay ee garxajis inuu badbaadiyo meesha uu fuulay waanu badbaadiyay ciyaalkii la dilay waxa aan 4 qof baahan 29 buu madaxa uga toogtay waanu ku dulkaajay madaxana uu kaga istaagay waliba sax bay ahayd waliba naga saas leh sax bay ahayd uu ku dul istaagay waana geesi ka soo deg dantoodii bay gaadheen dantoodii ragani gaadheen lacagay inay qaateen baan ugu malaynayaa waayo nimankan waxay u haystaan ninkan magaraas ahay nin lagu meel gaadhay u haystaan oo fareen maaha beerkii qadada lagu sugey maaha waa nin raga weeyaan shalayto isaga iyo ciidankiisa asba dhamaantood ragaas la fikirka ah
buurta waxay u kareen in reerkan xoreeyaan reerkiina way xoreeyeen 92 nin way noo dileen nimankaas anigu dameeshaas ka soo hadlaa Yurub dadka kale hadda way hadlaan laakiin ninka qoriga qaatay ayaa aniga iga khatarsan tii ama meesha ma soo fadhiyo ma dagaal baan galaa reerahan kale dadkan kale ma dagaal bay galaan halkan ka soo naxnaxleeyaan waran u ba Mareykanka waan ka soo hadlaa Yurub baan ka soo hadlaa Faransiiska ka soo hadlaa abeen walba reerka soo difaaca marka waxa weeye qofkan oo foreign la socon waa tuug tuug dhalay oo lacag qaatay oo jilicsan waliba rag iyo dumar hadda saatiin jilicsan baatiin waa nin kale Muuse kaalay nala taageer xaalad waxa arkay qaar gar xajiso caalamka Soomaaliland si toole ee xuduudaha la soo xiraya qaranka loo baqan maayo ceeb calay war xishooda war ummada ka xishooda 5 sano 7 sano mucaad ahaydeen waxa weeye waa gabadhii la xidhay dubaysay ee mid dhigu dambaysay ka kacday weey saalla ah noqon wali ilaah man of principle noqon nin mabda' leh noqo mabda' yeelaad yar kolba yaanu oday ku bedelin yaanu cirri ku bedelin yaanu nin kale ku bedelin faysal ku bedelin yaan hebel baasnaayi aniga hebelka dhaqanka hadda buurtaya ragga saarayde dareerkii difaacay suma geesibu ashaalay suma demantina waa geesi ninki waxaan arkay qaar leh sawirka inaga dajiyo ki Muuse soo saartay markaa reerka waa iska saaray dhamaantii reerka waa iska saaray aniga suudaanki guuda dhamaan waan ka saaray raggaas oo dhan reerka mar dambana ku soo noqon maayaan Soomaalina halkaas iga markaatay waxaan ila fikir aaniga ragga media ka dagaalamay ee jabada taageersan way badan yihiin rag waaweyn baa taageersan oo reerka ah oo siyaasadda defaansan laakiin waxaan yaacayaa dhinaca weeyaa oo maatidi weyn aan siyaasadda aqoon weyn ah oo freen bay rabaan bay inay marka dambe soo maagaan wadarki doonta iyagu maagayeen oo freen waa tuug iyo walaal wadarki doonta Muuse hoosta ka galeen waa heego heega ayaa tihiin inagu kala wada intaas aan leeyahay inta idin dhaaf maayo inta idin dhaaf maayo wadarki ayaa waxba qaadateen alla wixii aa cunteen alla idin calfo idamana caayo meeshan idin soo fariisan maayo laakiin oo freen oday walaal u tagaa halkaas ka toogariya aniga anaga markaas inay dadka qurbajo go'dhan iyo dad badan baa jira oo deejimada taageersan boqolkiiba 70 ma taageersan oo dee qaar aamusan iyo qaar kale laakiin waxay aniga ragaasi soo fareen odayaashu haday buurta ugu tagaan halka kaga dhufo mid halkaas kaga dhufo nima lacag soo qaatay yaanay ku iman ma garatay ninki shalaytaan taageerina ma imka leedii waan ka hor imanna miya horta miya waalinti war heedhaha bal Facebook yadiina hadii la baaro adigoo oo fareen leefleefayo leh hoggaamiye ku soco ku socodaas lagu hayaa caawin waxaad leedahay oo fareen nima metelo ya buurta uu fuulay ninkan reerka waa la gumeeyay runta wanaagsan garaajaan waxba sheegay reerka la gumeeyay reerka in la gumeeyay garaajaan waxba sheegay waxa xiriir laga saaray waa run dadko dhan bay noogdi Soomaaliyo dhan bay noogdi somogid haddaan isleedin la idmo ogaa macluul baantay noog hartiyo dhan bay noog hawiyo dhan bay noog inay gumeeyay gunnimada yaa inaga saaray macir ay inaga saaray waa maya ma Faisal bay inaga saaray waa maya moodayaasha tirnishan leaderiska miyaa inaga saaray waa maya ninki gunnimada ka saaray baan ka hor imanaya ya oo magaraasa soo maagaya wax aqaliga galaya waxaas ma aha war nimay yahay waxa leeyahay soo noqdo war soo noqdo war jabhadii noo soo noqdo kaale jabhada nala taageera meesha hanagu banayn inay waleedii baahay soo noqdo jabhadii na kaale taageera oo sawirka wadayga dhigteen soo qaata qaar ba sawirki Muuse sita inna lillahi wallahi mucaaradnimada ku qorxday intii sumo wallahi bila karama noqonaysa Muuse waa waxaanu sanaya caaw Muuse hore Muuse hore caaw waxaanu sanaya warbaahin ka haya arinta magaraansay oo fareen een Soomaaliyo dhan buu haysta uma baahna hadda dhamaantii tagtaan macaanu hadan ka tago oo fareen uma baahna waqti taageero taageero waa haysa Soomaaliyo dhan ma taageersan Soomaaliyo dhan ayaa ninka taageersan xataa aniga ima baahnaba Soomaagar qof kale looma baahnaba wala mid kale siyaasiya way siyaasiyintu waa tuuga weyn dantoodun bay yeegtaan buurta laga soo dago danteen dibaan gaarnay waxa weeye waan ku danay waxa weeystaan inay oo fareen ku danaysanay oo fareen markii hore aduu buurta maad saartay buurta maad saarintii hadaa adigu buurta saartay kasoo daji buurta adigu hadaa saartay kasoo daji anaga markaan nabeeyo telefoonka buur laga soo dajinayaa bay waxa weeye buurta adigu maad saarin lacagna maad bixin lacagihiina waa cunteen waxa weeye waa ninka waxba uma idin dirin xiniisu ragaas iyo ragal la joogaba dhamaantood way amaanayeen waa ragga dhigiinay dhiga shubay waa ragga godobta idin qaatay ee dadka madaxa kaga istaagay yaa loo hiilay ii sheega yaa loo hiilay shalay tumar ku ragga madaxa kaga istaagay uu hiilay dadu ku hiilay caawan yaa hoos fadhiisatay markaa ma taqaana Muuse hore iyo xanuusan iyo hoos fadhiisatay miya doorasho la qabanayaa baa lagu sheegay wax ka jira ma jiraan doorasho la qabanayaa ma jirto no mar doorasho wariya doorasho ma jirto waanu ku shubanayaa Muuse soomaad garan ta kale
دي مر هدي شهاد دوبه مقرنس هاي هورتا شامبط باين وقلنا علينا مر وامن ديالا ما شهاد باين سوي سنو بورتين قول لي بي داتكي ما حسليدين ما حسليدين وحاي مكاسليدين دولة دادو تاقير سيلا دين لهذا موادرين باتي قرحة سولي موادر نقل ما يبي امسيين بهيجي ولا هنا يكو امني ارضا بلي مكا موسى بيحسور كي سوق هذا وعاو الدعي وحترا الهي مقرنس هاي عافية موسى كوك وهو رأيك من كو سوق ريوك لي دنبال لي نيو دنبال لي نقولي ونكن هدا تاجرتان يهديك وحوي وابي كاشكي ام بدا هدا تاجرتو شمول هيغو علان كاي مكا بروكاسي هلكا فيصل عايش سلا سوسورو دريس بو خدي وحاسو حلي دنتي سو وتا عيرو عيدان كو تاجيري دنتي سو وتا ما غرات وابا لا اركيا با اينو دن وحن مخاين مكو تاجيري دولده دولده وحن كو تاجيري سومها اي دورشان قبانيا باي تري سوما هدي دورشاد لا ديدو مخاين سمينينا بورتو كو نوقنا سوما دوابله نغرنا ان بورتا بورتي اي معميل نو تحاي ولا غرنيا با دادكو نو يفهميان دادكا لما قلدو بورتي فولني انو مخان مركا ربا انو مخان ربا وحن ربا دغيست عقلي غير غاوان بني شيغي وحن ملينيا دي رغاوس ما لميدكا هاي انو كما عقلي بدني لكن انو مخان ربا انو مخان ربا ان جبهدني اي توس هرغيستو غشو ملحتويدنا قصب موسى كيك عيسو كرسيغا او لو وريجتو قفكي لوو وريجيري كلي هدي دونت جهاد وحبا ياني مدخوينه نقنبا أما عرها لغوريجي أما فيصل قفكي لدونه لغوريجي سيداس إن لغو قبصة كرسيكا أيانا لغو أميسنا لكن إذن كنو حا أميسنتين موسى عسكو مسكينين أيانو قران كيس كنين موادنين صعب كاين تنو دورشد لأنكو مركا مقاباني ويدوغي ويدوغي موسى مفهن أنو باي فورس بان أميسنا هاي حوق با لغو قبصة كرا كرسيكا نانو أميسنا تا أي أفريني أميسين بان أميسنا إذن كنو حا أميسنتين قران كاين تايرنو إن مقرسة داتك مسلحنو أو مسلحات يوحنا عاصف وني إن ممكن هيك مسلحات ما يقعنا كون صنع هذا التغيير شيء كون صنع قبيل كأجنا أوري هاي جرحات كرسك ما صار يعني وحاني كوجيهن إن هذا مقرن ساي خاين طيب خاين بكوي قنا مركب مبدو هذا كم قرن بو جود إني إلى هاي بل لما أنتوا التغيير مكواكسي أرض صور كم صوغات عاو حنو صري أبي وأني كه وحوي واب حنو صري أبو سيس علابة أفرنا عاو أيو ويريريا حنون كالي قفا يدي سنية إنهو ماشن قصب باي فوسم بيحكولان هاي إن موادن بالاس كالي قران كالي تاقيريا قران كهو بغنين بالاسوقوريا وحا عيد كالي قدي سنية مجرتو دورشادنا والله وكوشوبانيا دمعا دورشاقبتو وكوشوبانيا هالكاس لغو مرني هالكاس محاطكو هالي مركا واي دورشاد مركا لوشو تمعا سمايدنا هادنا أفرنا سوق كالي بورتي فول waxay rabaan dadkani nin marna buurta deeyagu buurta may saarin bay waxay rabaan qof ay qof boon balaabay rabaan marna ayraha buurta fuul marna kasoo dig markay dantooda gaaraan bay leeyin kasoo dig buurta hadana fuul waxa ma aqliba waa qalad waxa waa qalad jabhad maxaa loo sameeyay maxaa qoriga loo cabaystay qoriga la cabaystay in dad lagu dilo loo sameeyay jabhadud meesha daciyaar kuma joogto sumoog waxa ay ridayso waxba sumoog dadkan ay leeyinaysa dad bay dhigood madax kaga istaagaysa ilaa hadda waxa ma faansanaad جبهد على سود تشيله يوم المغرية ورجبهدو جبهد أديتي جبهد على سود تشيله حقت قارك جبهدو ويني ميشن كيلو سميستي ويني حقيقة سا قارس كان لقلي جبهد وامح ندرك قبطات ده لوريك تدرك باي فوس كور كلوريك تو أي لوسمي جبهد إن لقب على حفظة يو موسى لوين شبه لو ما سمين أو مرنا لهذا ها نكيو قصب يا وجريسي مخدر شر موسى ما تقال أنا كورج دنيكا أفرير عيدا كيسا سو أوغليسيدي أدو ما شعب باتي محتر يسألو بالوضياشن ده كذا خير له هذا نتاعيرنا محيط محيط ريان وحمل مقصن كريان مذول بوتشي أو حلاقة